gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kormeerkan oo ahaa mid uu ku urgelay shaqooyinka ka socda degmooyinka iyo sida loogu shaqeeyo shacabka sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeeray taalada daljirka daasoon oo dib u dayactir casri ah lagu sameeyay Abdulqadir Ibrahim Cabdi Somnus TV magaalada Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland